galab idaacadda mustaqbal qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda ciidanka waxa ku 18 sano ku riday nin lagu eedeeyay inuu mus in uu suuq madow hubka ugu iibi jiray al-shabaab waxa sharaf weyn ii ah maanta oo halkaan aan iskuuna wasaaradda warbaahinta in aan xilki wasaaradda ku wareejiyo walaalkay maareeyay kii hore warfaafinta daahir maxamuud geelo oo xilka wasaaradaas maanta ku wareejiyay maxamed cabdi maare iyo dhawaan loo magacaabay madaxweyne farmaajiye amirka qadar oo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya iyo qadar tartanka quraanka kariimka ee bisha ramadaan waxa uu maanta si rasmi ah ugu furmay xarunta dhexe ee cadam mustaqbal wa kam qasamna min qadiyatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qawman akharin askariyi maanta bajaajle ku dilay muqdishana waxa uu isku dhiibay ciidanka booliska dawladda maamulka gobolka Hiiraan oo wasaaradda xanaanada xoolaha ka codsaday dawooyinka xoolaha maanta waxaan joognaa dhagax dhig wada muhiim ah oo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay muhiim u ah oo isku xirta degmooyinka Cabdi Axiis iyo Shangaani waa gudoomiyaha xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir oo ka hadlaya dhagax dhiga wada isku xireysa degmada Shangaani iyo xeebta Liido warka dibadana waxaad ku maqli doontaan golaha ku meelgaarka ee militariga Suudaan oo sheegay in dalkaasi lagu maamulayo shariicada Islaamka Master Xogside maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintida ku fududeynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta waran loo soo diri karaa oo sidee u dirsan karaa garaac 133 kadibna raaci lambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 6 hadii aad degaysanaysana garaac 134 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka mar kale galab wanaagsan waa 4 taariikhdu ay tahay 3da bisha 9aad Ramadaan 1404 Hijriyada dhanka kale 8da bisha 5aad May 2019 anigoo Bashiir Maxamuud Yusuf warkana waxa la soo jeedinay Aadan Ibrahim Faarax Shawqi oo soo saaray Aadan maxkamadda ciidanka ayaa xukun 8 sano oo xabsi ciidan ku riday in lagu eedeeyay inuu suuq madow hubka ugu iibinayay al-shabaab daacwadoogayaasha maxkamadda ayaa sheegay ninkan uu deegaano ku yaala gobolka Shabeelaha Hoose qaab suuq madow ah hubku iyo rasaastaba ugu geyn jiray xarakada al-shabaab Mowlid Macalin Aadan ayaa faafay warkan maxkamadda darajada koobaad ee ciidanka qalabka 8 ee Soomaaliya ayaa 8 sano xabsi ku riday Cadow Cabdulle Ahmed Carab oo lagu eedeeyay inuu hubka iibin jiray al-shabaab Xafiiska xariilalinta ee maxkamadda ciidanka ayaa kiiska cadow la wareegtay 17-dii bishii la soo dhaafay ee Abriil waxaana kiiska la dhageystay 3-kii Abriil maxkamadda ciidanka ayaa ninkan ku eedeysay inuu lahaa suuq madow oo hubka lagu kala iibsado waxa ayna sheegtay in hubka iyo rasaasta uu geyn jiray Kunya Barrow Mubarak iyo Toratoro oo dhamaantood ay ka taliyaan al-shabaab waxa uu la shaqeyn jiray rag al-shabaab u qaabilsan kaydinta iyo iibinta hubka sida lagu sheegay warka soo baxay maxkamadda maanta xukunka ku riday ninka lagu magacaabo Cabdo Cabdulle laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in eedaysanay Cadow Cabdulle Ahmed Carab uusan ahayn dhalinyaro la marin habaabiyay balse uu go'aansaday in uu hanti ka sameeyo dhiigga ummadda waxa uu garsoorka u sheegay in eedaysanuhu uu ku qanacsanaa shaqada al-shabaab u hayay dadaal iyo juhdi ayuu ku bixiyay sida uu al-shabaab ugu geeyo goobaha ay ku dhumaalaysanayaan hubka iyo rasaasta waxa uu isticmaalay farsamo kaste oo al-shabaab ugu geeyo hubka ayuu hadalkiisa si raaciyay ku xigeenka xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida garsoorka maxkamadda ayuu weydiistay isaga iyo kuwa la midka in la marsiiyo ciqaab u dhiganta qodobada sharciga ah ee ay ku soo eedeeyeen gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shoote ayaa ku dhawaaqay in Cabdow Cabdulle lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo amirka dalka Qatar ayaa ka wada hadlay mashaariicda Qatar ee ka wada Soomaaliya xiriirka labada dal iyo sidii dawladda Qatar ay u garab istaagi lahayd dawladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaamiyo yahay madaxweyne Farmaajo Yaxiin Maxamuud Maxamed madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa taleefanka kula hadlay amirka qatar tamim bin xamed al thani waxyaabaha ka wada hadleen waxaa ka mid ah in ugu horeen labada masuul ay isugu hambalyeeyeen bisha barakeysan ee ramadaan oo isniintii toddobaadkan bilaabtay sidoo kale waxay isku soo hadal qaadeen mashaariicda qatar horey u ballan qaaday inay ka hirgelinayso Soomaaliya waxaana ka mid ah amaanka dhismaha wadooyinka Muqdisho ku xira Abgooye Jowhar heshiiska tamarta oo wakiilada ka socda Qatar ay kula wareegayaan korontada iyo taageerista dadka dantayar
18kii Febraayo sanadan 2019 ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa dhagax dhigay wadooyinka Muqdisho ku xira degmooyinka Abgooye Jawaar oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle lacagta ku bixisa mashruucaas waxay gaaraysaa $200 million waxaana qandaraaska lagu dhisay qaatay Turkiga inkastoo aan wali lagu dhaqaaqin dhismaha sidoo kale waxay ka wada hadleen hawlaha samafalka ee hay'adda qadar ee ka wada Soomaaliya si gurmad ay u helaan dadka danta yar ee ka soo barakacay gobolada dalka mashruucyada qadar ay ka fulinayso Soomaaliya waxa ku baxay lacag ku dhawn $500 million waxaana lagu qabanayaa adeegyo kala duwan oo ay kala saxdeen xukuumadda dooxa ee Muqdisho Askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa wiil mooto bajaajil ah maanta ku dilay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan dilka kadib askarigaasi dilka geystay ayaa la sheegay inuu qoriga iska dhiibay isla markaana isu dhiibay ciidanka booliska iyagoo xabsiga u taxabay dilka wiilka mooto bajaajilaha ayaa ka dhashay markii labada qof ay murmeen iyadoo oo bajaajilaha uu bir askarigaasi wadada dhigay oo qaaday taasna uu muran ka dhashay askariga wiilka dilaya ayaa waxa uu ku qeyliyay bajaajilaha waxa uu weydiyay furaha isaga oo wiilka uu toogtamayo ayayna xabada kaga dhacday foolka waxana ay ka baxday qaybta dambe ee madaxa yiri bajaajilaha goobjooga ah oo la hadlay idaacadda mustaqbal goobjooga ayaa intaas ku dareen askariga dilka geystay oo qoriga iska dhiibay iskana ag fariistay askartii dilkaas waa askartii halka kula sugnayd dhinaca kale taliyaha xigeenka booliska Soomaaliya Zakiye Xuseen oo bogeyda Facebook-ga ku qortay qoraal kooban ayaa tiray ciidanka booliska ayaa soo xiray askari boolis ah oo maanta darawal mooto bajaaj ku dilay qof kalena ku dhaawacay Tarabuunka waxana la marsiin doonaa sharciga Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daare Maxamuud Geela ayaa xilka ku wareejiyay wasiirka cusub ee dhawaan loo magacaabay wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye Daare Maxamuud Geela ayaa iska casilay toddobaadkii hore xilkan waxana uu ku sifeeyay kala aragti duwanaansho soo kala dhaxgashay isaga iyo madaxda kaga sareysa dawladda madaxda sare ee dawladda Soomaaliya Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa sheekada warkan faafaynaya munaasabadda xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda iyadoo uu si rasmi ah xilka u wareejiyay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Daahir Maxamuud Geelle oo dhawaan xilka iska casilay munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed Khadar wasiirro iyo xildhibaano waxaana xilka si rasmi ah u wareegay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle oo munaasabada hadal kooban ka jeediyay ayaa madaxda ugu sareysa dalka uga mahadceliyay muddadii 12 bilood ahayd ee uu xilkaasi hayay waxaana sidoo kale amaanay shaqaalaha kale ee wasaaradda oo sheegay inay si wanaagsan ula shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay waxa sharaf weyn ii ah maanta oo halkan aan isku noqono wasaaradda warfaafinta in aan xilki wasaaradda ku wareejiyo walaalkay Maareeye waxaan u rajaynayaa guul inta ka hor waxaan rabaa in aan ka bilaabo mahadcelinta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo qeyd wasaaradda xasan cali reesada xasan mudane xasan cali khayre runtii waxay fursad ii siiyeen 12 bil oo xiriir ah in aan isku dayo in aan wasaaradan hanaankeeda iyo heekalkeeda wax ka bedelo wax kasto oo qabsoomay ilaahayna waa uga mahadcelinaya dadkii Soomaaliyeed da'da kala gedisan ahaa ila shaqeeyna waa uga mahadcelinaya waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida maankooda kama dhamaan curusku maaxda maskaxdooduna ma guurin muruqooduna ma guurin inay wax badan qaban karaan ay qabsan karaan aaminsanahay wasiirka aan maanta xilka ku wareejiyayna waa wasiir wasaaradda yaqaano oo wasaaraddu ay taqaano wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay wasiir Daahir Geelle oo maanta xilka kala wareegay oo wasaaradda meel wanaagsan kaga tagay waxaan oo ballan qaaday in shaqada halkaas ka sii wadi doono maantana insha Allah ta'ala meel fiican oo wanaagsan ayuu kaga tagay waa ku amaanaya runtii labadii jeerba wax qabadkii wasaaradda warfaafinta uu ku sameeyay iyo dabcan dareenka wanaagsan hadii jeer uu dawladnimada Soomaaliya la garab taagan yahay aad iyo aad baan ugu amaanaya sidoo kale shaqaalaha runtii wasaaradda warfaafintu wasaarad aad muhiim u ah weeye laakiin de burburka la qabta burburka qalab iyo burburka maskaxeed iyo burburka structure ama qaab dhismeed la qabta hay'adaha kale ee dawladda laakiin alxamdulillaah sida uu sheegay maanta meel fiican bay maraysaa
waxaan wasiir balan qaadayaa inaan halkii aad ka waday meel ka fiican ka wadi doono insha Allah taala qorshayaasha sidii aad u waday anoo xogta ka qaadanaya adiga iyo inta kale wasaaradda ka shaqeynaysay ba aan dardartii ay ku socotay ku sii wadi doono insha Allah taala daahir maxamuud geelle wasiirkii hore ee wasaaradda provinsa ayaa 19kii bishan iska casilay xilka isagoo sabab uga dhigay xasiladiisa wada shaqeyn la'aan iyo kala arti duwanaan u dhaxeysay isaga iyo madaxda sare ee dawladda Riisal Daahir Maxamuud Geelle wuxuu saacadilay koodi bishan halka 19kii bisha oo idinku sheegay noor ka raali ahda maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay wado ka baxda degmada Shangaan isla markaana ku xirta xeebta Liido ee degmada Cabdi Axsiis saddex kamida afarta gudoomiye ku xigeen ee gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabada dhagax dhiga wadadaas oo ah mid aad muhiim u ah degmada Shangaan iyo waliba xeebta Liido yahay Maxamuud Maxamed ayaa warkan markala faahfaahinay maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada ka baxda xarunta degmada Shangaani taasoo marta aragada Shangaani ilaa iyo xeebta Liido wadadan ayaa waxay tahay mid aad u burbursan waxaana mararka qaar fadhiista biyaha gudoomiye ku xigeenka walaal guud Aadan Shaacali Fiido ayaa sheegay in wadadan dhib ay ku qabeen shacabka mara ee adeegsada dhanka kale wuxuu sidoo kale ugu baaqay shacabka inaysan ku ciyaarin marka la dhiso kadib oo nadaafadeeda ay ka shaqeeyaan shacabkii maamulka degmooyinka Shangaani iyo Cabdulcaziis waxaan joognaa dhagax dhig wada muhiim ah oo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay muhiim u ah oo isku xirta degmooyinka Cabdi Axsiis iyo Shangaani oo runtii dadku maalmihii dambe ay ku qabeen dhib badan markii ay marayaan ama baabuurta ahaato ama bajaaj ha ahaato ayaa maanta wadada la dhagax dhigaa waxay qayb ka tahay dardargelinta iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir uu ka wado magaalada Muqdisho wadada dhismaheeda waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha oo soo noqda ayay ka mid tahay waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan inay dalkooda dhismihiisa ay ka qayb qaataan bilic soo celintiisa inay ka qayb qaataan isgarab istaago dalku shalay waa naga baabay maanta waa dhisanaynaa maalinba maalinta ka dambeysa horumar ayaa la sameynaa maanta wadadan hadii la dhiso barmid kale la dhisaa maalinta xigtana waxaa la dhisaa mid kale marka waxaan leenahay dadku horumar ayay u socdaan horumarka qof kasta inuu ka qayb qaato ayaan ugu baaqaynaa oo gobolka Banaadir khaas ahaan dadka ku nool inay wadooyinka marka la dhiso inay ka qayb qaataan bilic soo celinteeda iyo nadaafadeeda iyo ilaalinteeda wadada marka la dhiso qof kasta waxa waa inuu iska xil saaraa ayaa la rabaa wadadan dadka degmadan ku nool inay ilaashadaan markii la dhiso ayaa laga rabaa bilicdeeda nadaafadeeda iyo wax kasta oo dhibaato u keeni karta marka waxaan leenahay dhamaanteen aan wada shaqeynaa kusimaa gudoomiyaha gobolka aan gudoomiye ku xigeenka dhanka maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur ayaa sheegay in markii ay arkeen dhibaatadan kadib ay go'aansadeen in wadadan laga hormariyo wadooyin kale oo la lisi lahaa tan waxay maqaati ka tahay in maamulka gobolka Banaadir canshuurtii uu ka qaaday shacabka ku nool gobolka Banaadir in dib loogu celiyo loogu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha wadadan waa wadada isku xirta magaalada inteeda kale iyo xeebta Liido saasan u go'aansanay inaan gaadiidleyda ama bajaajleyda ama dadka dadweynaha caadiga ah ee wadadan si joogto ah u isticmaala inay u fududaato waxaa maamulka gobolka Banaadir ka go'an in dhaqaalaha yar ee aan ka helno dadka ku nool gobolkan inay dib ugu celin ay dadku arkaan lacagtii laga qaaday oo ama wada loogu dhiso ama iskuul loogu dhiso ama bulacadaha biyaha galo oo ka warqabtaan halay ee roobkii xoog lahaa daay in laga nabadgalo taas waxay qayb ka tahay in maamulka gobolka Banaadir uu hoggaaminayo injineeriso ay ka go'an tahay in maamulka gobolka Banaadir haddii ay u suurto gasho dhameystirka dhismaha wadadan waxay sheegeen inay gaarsiin doonaan ilaa iyo isgooska marinaayo xarunta dhexe ee idaacadda Musabal waxaa maanta ka furmay tartanka Qur'aanka Kariimka ee 10ka juz iyo 20ka juz kaas oo maanta ay ku tartameen arday kala duwan oo ka kala socday qaar ka mid ah dugsiyada Qur'aanka ee isdiiwaangeliyay Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya A'uudhu billaahi minash shaytaanir rajiim وكم قصمنا من قضية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين وحمانت سير رسمي أحرنت إذا عدى مستقبل مقدشة وقبل وضي ترتنك القرآن كريم كأه ترتنك أنه أهل بقيبوت أوكال أهل باتنك جس يتبنك جس أي أهل باتنك جس هوري وحاكوتا تميا كدواد اللح يتبن أرضي هالك تبنك جس دنبنا يكوتر تميان كدواز دي يتبن أرضي ودرتقوت ka qayb galay tartankan ayaa ah 42 arday kuwaas oo ka kala socda madrasooyin ama dugsiyo quraan oo ku yaala Muqdisho hadaba qaar ka mid ah ardayda maanta lagu furay tartanka ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay u arkaan tartankan
بسم الله أولاً السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا معي روضة عبد الرزاق محمد وكصعد من مركز جيل المستقبل العالمية في عنا ورك. إيه. وحنتينا يا إنا كان ينقبض القلب. ما قصة قصة ما زادين. هاتم بس عمين تي أدي وحنوش يا إنا يسود عيا. مدعي بشير محمود ترتن ما توي فرمة وحرجينا يقول إنا يسود عيا إنا قرآن لا أحد لا عمي فرق. لنا عكلي أستاذ علي إبراهيم حسن وأقدميها قديا ترتن كان يا كور بحيي ترتن كقرآنك كريم كاه يمدده وصعنا يو يسقون لنا عكلي شيء إن أفر أرضي ما نو الباي قيب كنا قريان ترتن كا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد ما أنتوا أهد مالن أربعة بشر رمضان سدح أوسي مرئي وحينوق بصومي ترتن كقريب تيسي كوات ومركز يكو ترتميين أرضو طلواتن كجوز يا طبعاً كجزء مركو حينا بلا ترتنكي الحمد لله سبحانه وتعالى وعندي سنة نقول دميو نبدي برواقه مركزي أرداد إكو كل ترتم يعني مدارس دكسيد مجالد مقدسه كلا صعدة ترتنك سو مركزي قبلنا يسوي إذا عدم مستقبل إن شاء الله وتعالى وحنلنا هيدا كتاب جلينا يو وحنلنا إله سبحانه وتعالى مالكيني يا إذن بركيو ترتن كنا صدق بالوذي ويه بإذن الله تعالى ما نقول أبو حجلا دون أفر دوكسي أما أفر أرضي أو كلا سعدان لبعضهم كجزء لبعض أرضية يتبون كجزء أو لبعض أرضية بإذن الله تعالى ترتن كقرآن كريم كأه يا أه مركي أوهر يسوي قبنا يسوي عدد مستقبل مقدشة وحنا سنة كن تابع قرينا يا شركة ها مقدشة باور يسوي كلا عدد جروب نور و امهدسن yahay maamulka gobolka Hiiraan iyo wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Hirshabeelle ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan la gaarsiiyo dawooyinka xoolaha iyo xoolaleeyda Hiiraan ay ka cabanayaan cudurada ku dhaca xoolaha gaar ahaan xanuunada ku dhaca geela. Bashir Cabdul Uusmaan ayaa warkan baladweynaha soo diray. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee ka degmada Baladweyne ayaa kormeer waxay ku tageen suuqa ugu weyn gobolada dhexe ee lagu iibiyo xoolaha nool ee ku yaala xaafadda Holudagan galada Baladweyne. قدومي هذا المدى بلدوينة محمد أحمد إبراهيم فود عدي وغرين تكاها اللي كورمارك كتب أيها شيغي هل كان واسوق دي سيلد دي حوالها لو كل إبسنة واي وحي إنو شيغو هاي المركة دادك حوالة دقتها ده إن حوالها متقنع عذر أسجر باديها مركي لتاقو وغير أسجر باديها عذر كاس وسارد حنانا دي حوالها وحنك عسنين إن اللي سوق قارت الداو وحوالها سمتقنع يعني ولو داوينة وسارد إذا وشغلاص إذا يسكلي xoolaha in daawaysi ida laga raba waxaan leenahay gobolka Hiiraan geel xanuun ba ka jiro xoolo xanuun ba ka jiro in daawo la soo gaarto aan ku cusanayna si degdeg ah sidoo kale gudoomiyaha xeeranka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa dhankiisa waxa uu baaq ku jeediyay mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya ee Hirshabeelle adareemi kartaa maanta suuqa sida xaaladda guud ee uu yahay marka durufaha soo dhan alxamdulillaah waa ka soo kabanay waxaan dareemaynaa in oo wabigi biyo uu keenay xilli roobaad lagu jiro xilligan waxa laga bilaabay waxaan aragnay inaan ka soo kabanno duruufii dhacay iyo xaaladihii biyo la'aanta sababtay saas awgeed marka anagana waxaan u korgalayna xaaladda guud ee suuqyada sida qudarta iyo suuqyada xoolaha ee ganacsiga guud ee magaalada ka jiro xaaladda guud ee amniga magaalada ka jiro meelaha aan soo marno qudarta ugu xoogan oo aan sixir barar ka dareemayn xoolahi oo aan dareemayn in hoos u dhac jiray maadaama cudurro laga sheegay waxaaba soo dhana wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabeelle iyo midda federaalka waxaan ka codsanaynaa in gargaar la soo gaaraan xoolaha ku nool gobolkan Hiiraan Bashir Cabdul Uusmaan warbaahinta mustaqbal Baladweyne halkani waa mustaqbal radio 89.7 FM dhamaan wararkeena waxay leeyihiin muqaal maqal iyo qoraal dhageysa wararkeena 7:00 subax waliba 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba wararka dalka iyo kuwa caalamka waxa kaaga filan oo kaliya aad nagala socoto mustaqbal radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbalradio.net hadii kale ka daawo muqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia baraha militariga dalka Suudaan waxay sheegeen in shariicada Islaamka ay tahay halka koobaad ee lagaga dhaqaaqayo xeerarka dalka Suudaan General Shamsuddin oo ka mid ah golaha kumelgaarka ee militariga Suudaan waxa uu sheegay in inkasta oo mucaaradka ay safgarad dhowr ah gaareen haddana qaybo ka mid ah ay dhimay yihiin in arintan ay ku dhaqaaqi doonaan waxa uu sheegay in xeerarka rasmiga ah ee Suudaan laga qaadanayo ee tahay diin Islaamka militarigana uu noqonayo ilaaliyaha sharciga waxa kale uu sheegay dhaqamada kale dadka Suudaan ay leeyihiin inay noqon doonaan kuwa la ixtiraamo waxaana socda wadi wada hadal lagu doonayo in militariga awoodda uu ku wareejiyo shacabkana loo gacan geliyo warkii galab raadiyaha musafar wanaagsan